نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين، أما بعد. ولا ليال لما أنتين waanini salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mu'tamarkeennii sideedaad oo ay noo bilowdeen muxaadaraadkiisii, Allah ina ku anfaco, kuwii qalbigooda u weeleeyo oo ku camal falana Allah ina ka dhigo Ilaahay idankiisa. Waqtigu waa kooban yahay oo hadalla lama dhexgelgelin karo, waqti yar baa la ii dhiibay oo 20 daqiiqa, waana mana u malaynayo inaan salaama iska noqdo mooyaane inay wax soo kordhinayso badan, laakiin Ilaahay ina ku anfaco. Fitnada Ilaahay idankiisa baan wax yar ka taabanayaa. Culimmadii ehelka u ahaydna waa joogtaa, laakiin kolley meesha la iga yeeray anigoo ka codsanaya inay iga raali noqdaan. Fitnada, horta fitan marka la yiraahdo waa jamcu fitna, luqa ahaan waxaa looga jeedaa al-ibtilaa wal-ikhtibaar. Laakiin hadda ujeedada aan ka leenahay oo hadda insha allahu tacaala aan rabnay inaan kaga hadalo waxay tahay inay tahay wal-mixna iyo washidda iyo walcadaab iyo wakullu makruuh. Markii la yidhaahdo in la xadeeyo waxay noqonaysaa mixna wax la yidhaahdo, oo mixna Ilaahay mixnadiisa oo subxaana wa tacaala uu ku intixaabo makhluuqiisa inuu jirabo. Kayfa tuxaafiduuna macaha calaa xuduudihi, marka qofkaa fitnadu ay qabsato, bal inuu qofkaasi Ilaahay ku xirmo oo xuduudiisa ilaaliyo, iyo inuu qofku noqdo qof maaragtay galabgalab ah oo markaa caasiya, waa shidda fitnadu, waa dhibaato, waa cadaab. Waxyaalo fara badan oo kala gegedisan ayayna u kala babaxaysaa. Misaal ahaan, fitnadu haddii ay tahay jirro Ilaahay xaggiisa ka timid, waa xikma oo waa mamduux, waa la ammaanay. Haddii fitnadu ay ka timaado, maxaa yeelay haddii Ilaahay xaggiisa ka timaado qofna, hadduu hadda xanaaqiyo, hadduu calo, waynu Ilaahay kaga shukri noqo, waxba waxa weeyo, way ammaana tahay, Rabbi xaggiisa kaaga timid. Hadday laakiin bini aadanka xaggiisa fitnadu ka timaado, waa madmuuma, waa caayan tahay, wax fiicanna ma ahan. Haddii la yidhaahdo fitnadu marka wax laga hadlo kullu makruuhin, markaan dhalaana dee, markaa waxay gelaysaa wax alla wixii dembiyo oo aynu ku jiro qofka insaanka ah ku jiro, ama bini aadanka ha ku dulmiyo, ama naftiisa ha ku sameeye. Hadduu isagu naftiisa uu ku sameeyena fitna ku dhex jiraa, hadduu dambi galo dambi ku dhex jiraa, fitna ku dhex jiraa. Macnaheedu marka waxa weeye, dembi kasta ha yaraada ha weynaada, fitna marka kama maqna, waa dhex fadhidaa. Haddii la noocnooceeyo way tiro badan tahay. Shirkiga fitna, diinta islaamka oo muminiinta lagu cadibo lagu cadaabaa fitna, qabaliyada iyo dagaalka dhibaatada islaamka loogu dhex sameeyey ama dadka islaamka isleyntiisa fitna, bidcada iyo khawaarijta fitnadooda caqiidada ummadda ay ka bedelaan baa fitna, maalka iyo owlaada baa fitna. Waa wax tiro badan oo haddee 20 daqiiqo meesha lagu soo qoray aansan suurageli karin in lagaga hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay aayadda koowaad aan ku bilaabayo, wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladiina dhalamuu minkum khaasa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ka cabsada fitno oo kuwa dulmiga gelaya aan khaas ahaan ugu dhacayn ayna camimaysa haddaad ka qaban weysaan qofkaas. Waclamuu, waxaad ogaataan haddaad iska qaban weydaan qofkaas daalimka ah, anna allaha ilaahay shadiidu lciqaab, ciqaab adag buu leeyahay oo kulligiinu inay ciqaabahay kii sameeyey iyo kii ka qaban waayeyba. Fitnadaas oo macnaheedu noqonayo ixdaruu, ka digtoonaada badasha allaahi waintiqaamihi, ilaahay qabashadiisa uu ku qabto haddaad fitna samaysid oo fitna gashid, iyo ilaahay aarsigiisa, ka digtoonaada iska jira. In casaytum hadda amrahu amrkiisa hadda caasidaan. Waxdaruu, waxaad ka digtoonaataan fitnatan fitno, in nazalat bikum, haddii ay dhacdo, lam taqtasir, aan ku gaabsoomayn oo ku istaagaynin oo keli ah, cala dhaalimi, qofkii dhaalimka ahaa, bal ee tacumu, way camimaysaa dadkoo dhan ayay camimaysaa, aljamiic, wa tasilu ila saalixi wadaalix, saalixa wanaagsan iyo dembiyaha intaba way camimaysaa. Maxaa yeelay li'anna dhaalimu, dhaalimku, yahliku bidulmihi, buu ku halaagsanayaa wa cisyaanihi, wa gayru dhaalimi, midka gayru dhaalimkaana yahliku licadami mancihi,
walaalkiiska qabashada uu ka qaban waayey buu ku halaagsanaya wa sukuutihi calayh. Marka ilaahay subxaana watacaala wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu baa layidhi. Marka waxaa meeshaa ka ogaanay dulmiga inuu yahay fitnooyinka fitnada ugu daran, maxaa yeelay dulmigu shirki waa, intaan soo sheegnaba wuu gala shirki wuu yahay. Walaalkaaga muslimka aad dulminta aad dulmidid ama dil ama dhac ama been ka sheega maxaa waxa arka ku sameeyo na dulmi way tahay. Arrinta dulmiga ana arrin sahlan maaha, maxaa yeelay anna nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi inna naasa idaa ra'awu dhaalima, hadday dhaalimka arkaan fataanka oo fitnada wada oo falam yaakhudhu, aysan qabanin calaa yadayhi, gacmihiisa aysan qabanin, aw shaka an yacumuhum llahu bicadaabin min cindihi, dadkaasoo dhan ilaahay inuu cadaab ku camimo ayuu ilaahay u dhow yahay subxaanahu watacaala. Xadiidkaas oo bukhaari oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, dulmigu waa wax aad u xun oo fitnooyinka ugu khatarsan ah. Waxa maanta ina haystaana waxay ugu badan yihiin dulmi, aafada ina haysataa aynu isdulminay oo cadaaladii ka tagnay oo qofba qofkii uu dhici karay iyo kuu dili karay uu suuraba ka yeelay. Nabigeena calayhi afdalu salaatu wasalaam wuxuu yidhi man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi min cirdihi, qofkii dulmi galay fitno waaye oo qofka walaalkiisa dulmiyey oo ka dulmiyey cirdigiisa aw min shayin wax shay ah oo dhibaato ah ku sameeyey, falyataxallalu, ha ka xalaalsado minhu alyowma, maanta ha ka xalaalsado, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, inta aan dirham iyo diinaar midna aysan isagoon haysan oo wax uu qaban kara, macnaha waxaa looga jeedaa isagoo aan wax waxtarayaa jirinin, aysan maalin imaanin. In kaana lahu maalinta qiyaamo weeye, in kaana lahu camalun saalixun, hadduu fataan soo noqday oo dulmi soo sameeyey oo fitna soo galay, camal saalixa hadduu qiyaamo la yimaado, in kaana lahu camalun saalixun, camal saalixa hadduu la yimaado, akhada minhu, waa looga qaadayaa camalkii saalixa ahaaba laga qaadanayaa, ee amara allahu an yuukhada minhu, ilaah baa amraya in laga qaado, lianna walaalkiis ayuu soo dulmiyey, biqadri madlamatihi baana looga qaadayaa qofkaas intuu ka fit yacni dhibaato ka gaarsiiyey. Hadduusan qofka camal saalixa lahayn, ukhida min sayi'aat saaxibihi, saaxiibkiisa si xumaa kii dambiga uu ka galay xumaantiisii baa lasoo qaadayaa, fa xumila calayhi cala daalima, markaa kada laga saarayaa. Ma koobi karno haddii aa qof islaam ah dhibaato u geysatid maalinta qiyaamada, maalinta qiyaamo dhibaatooyinka cadiimka aa la kulmi doontid, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinta qiyaamo rida oo geesaha leh, rida oo geesaha lahayn hardida ku dhufato in looga qisaasi doono oo ay ka dulmiday, adiga walaalkaaga muslimka ah dulmiga aad u geysanaysid oo fataanka aad ku tahay fitnada aad u geysanaysid inay wax khatara tahay oo qiyaama lagu qabsan doono ogow. Maalinta qiyaamana dulmigu waa dulmaad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam kana cabsada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo toosay isagoo argagaxsan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam maadaa unzila min alkhazaa'in, alla maxaa caawa khasnada la soo dejiyey, tii waxay ku fasiraan culimmadu furus asxaabta la furtay iyo barwaaqadii, alla maxaa barwaaqo caawa la soo dejiyey iyo khasnado adduunyo ah, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi wamaadaa unzila min alfitan, alla maxaa fitna caawa soo degtay, fitnadaas oo sida culimmadu sheegayaan ka bilaabatay sayidina cuhmaan bin cafaan dilkiisii radiyallahu canhu waardaa, oo markaa ka bacdi intii ka dambaysay muslimiinta ku faaftay ilaa yowmina haada, ilaa yowma alqiyaama ka dhacdana ay socon doonto, lianna ummaddan islaynteeda iyo isdilkeedu waa fitno. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu ilaahay ka baryey oo uu yidhi ilaah ummaddayda ays islaynoo laga diiday bay ka mid tahay, wayna islayn doonaan oo sunnatullaahi baa sidaa ku tagtay, laakiin adiga inaad iska ilaalisid oo ilaahay ka cabsatid oo aad dulmiga iska daysid oo fitnada iska daysid ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amraya. Nebigu wuxuu yidhi man yuuqudu saaxib alxujuraat, yaa gabdhaha qolkan ku jira waa umahaatu lmu'miniin, waa xasaskii nebiga, yaa kiciya buu yidhi oo toosiya isagoo u danlay inay ilaahay caabudaan, rubba kaasiyatin, badanaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam mid dhar qabta oo fi dunyaa adduunyada dhar qabta, caariyatin fil aakhira, aakhirana qaawan. Macnaheedu waxa weeye qof adduunka inuu maryaqabo isu haysta, bimacnaa bilaa cibaaduu soconaya adduunyadii, qofkaasi inuu maryaqabo isu haystaa aakhirana waa qaawan yahay. Marka nebigu ummahaatulmu'miniin ayuu fitnada dhacaysa uga baqayaa. Waxaa fitnada looga cararaana waxa weeye inaad ilaahay cibaadadiisa ku cararhid markii fasaadku dhaco
oo markaa sida axaadiis badan dhigayso hadda meeshaan aan ku soo koobi karinin ilaa nebigu uu yiraahdo qofkii geela inuu geeli sahleelo kii arila arigii sahleelo meelahaas maaragtay lagaga fakado fitnooyinka noocaas oo ilaahay lagaga caabudo laga calalo meelaha fitnadu ka socoto. ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur-aana wuxuu ku leeyahay wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa innahum laya'kuluuna aطacaama wayamshuuna fi lswaaqi wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun wakaana rabbuka basiiro. ilaahay wuxuu leeyay nabi maxamedow ma aanaan dirinin rusul adiga kaa horaysay, haddaan diray waxay ahaayeen kuwo cunnada cunaya sida bini aadanku cunnada u cuno oo bini aadanka xagga bashariyada rusushu kala mid yihiin xagga waxyay kaga bedelan yihiin. wayamshuuna fi laswaaqi ganacsiga iyo tijaarada iyo suuqoodana marayo oo dadka la mid ah. wajacalnaa bacdakum libacdin fitna buu ilaahay subxaana wa tacaala, qaarkiinba qaarka kale fitna ayaanu kaga dhignay, imtixaan waa la isku kiin fiirinayaa. oo waa maxay jacalnaa bacda annaasi balaa'an libacdin, qaar baa qaarka kale aanu ku imtixaanay, wa mixnatan baan uga dhignay ay ibtilaahu llahu ilaahay uu ku imtixaamay alqaniya bilfaqiiri, waxaa lagugu fitnaynayaa haddaa qani tahay faqiirka aan waxba haysan waa ku fitnaysan tahay, haddii aad wax tari weydid hamoodi maalka iska haysatid fitnaa ku dhex jiraa inaad wanaag haysatid, maxaa yeelay faqiirkaa lagugu fiirinayaa inaa xaqiisii ka gudatay. washariifa bilwadiic, ninka shariifka ee sharafka iyo qaymaha isu arka isagu isla sharaf weyn, kan daciifka ee miskiinkaa lagu fiirinayaa. wasaxiixa bilmariid, kan jiran waxaa lagu fiirinayaa kan caafimaadka qaba, kan jiran baa lagu fiirinayaa inuu shukri naqo haddii kan jira uu ku arkay ilaahay subxaana wa tacala isaga nicmada u siiyey uusan kuna jeesjeesin. ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankaas ayuu fitnada u keenay. hadda aayado badan oo qur-aana ka hadlaya ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaqad fatanna aladiina axsiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamannaa wahum laa yuftanuun, dadku ma waxay u malaynayaan aamannaa keliya inay iska lagu daynayo, wahum laa yuftanuun oo aan la fitnaynaynin oo la imtixaamaynin. fitnooyinka dhacaya oo waaweyn oo ay ka mid tahay mu'miniinta la fitneeyo oo gaaladu ay diinta islaamka ku fitnaysa iyo bidcadu, oo mid ay ugula khatarsana oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku leeyahay inna aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat thuma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq, kuwa fitnaynaya mu'miniinta ragga ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, thuma lam yatuubuu aan ka toobad keenin falahum cadaabu jahannama cadaab weyn bay leeyihiin, walahum cadaabu alxariiq cadaab gubah oo holciya bay leeyihiin buu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. fatanuu lmu'miniin, mu'miniinta in la fitneeyo oo caqiidada laga fitneeyo ama gaalnimaha looga fitneeyo ama bidcnimaha looga fitneeyo waa musiiba cadiima weeyaan, waana midda dhibaatada ugu weyn oo maanta ka jirta gaar ahaan ummaddeenna soomaaliyeed. fitnooyinka dhowr fitno oo isi saaran baa ina haysta, waxaa ina haysata fitnadii dagaalka iyo dilka iyo isdhaca. nebiga calayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlayey wuxuu yidhi xadiis dabaraani warinayo, takuunu arbacu fitanin, afar fitnaa jirta buu yidhi, alawalu midda ugu horeysa yustaxallu fiiha dam, dadka waxay iska xalaashanayaan dhiigga oo iskaga falxalanaya. hadda waad aragnay ashahaado buu oranayaa qof qof intuu dilayo muslima oo soomaaliya walaalkiisa, ashahaado markuu ashahaato buu dilaya. bal fitnadaa fiiri, qaala allahu tacaala qaala rasuululahi buu ku leeyahay, qamiis buu wataa labiskii islaamku wataa, waa biraynayaa madax halkaa u saaraya, alxamdulilahi buu ku leeyahay. bal fitnadaa intay la-eg tahay fiiri, haddana fitnadaasi siday u weyn tahay, dadkii la qalayay oo ninkaa qalaya oo qamiiska wataa qalayo wuxuu ku leeyahay war shiikha, shiikha waxa ka sheegi, waa musiibo kale, leanna waxaa dhibta keenaya marka horeba daalimka kan waxa uu samaynayo ee la qabtay ahay lama qaban, waxaa ku raacay reerkiisii eheliyaddiisii asxaabtiisii, ninkan waa nin fiican bay ku leeyihiin, oo ninkaani hadduu diintaba ka saaraya xataa iyaga waa u fiican yahay, hadduu xoogaa macnaha shilimaada haysta markaa, ama isleeyihiin reerkiinu reerka kale ku baabi'inaya. walaalayaal, waxaasi ma ahan diin islaam, mana ahan dad islaama intaynu sheeganno inaynu iska dhex galno waxyaalo ina halaagaya adduunkeenna iyo aakhiradeennaba, oo aynu u jeedno oo ku faraxsannahay oo ku qoslayno oo isku garab siinayno. soo tulaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, unsir akhaaka daaliman aw madluuman, war walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay hadduu madluum yahay, hadduu madluum yahay waaba la garto waa laga celinayaa daalimka, waa la weydiiyey nebiga, isaga waxaa la laftigiisa ka qabo. fitnooyinka la samaynayo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar fitnaa jirta, alawalu yustaxallu fiiha damu, midda ugu horeysa dhiiggii baa la xalishanaya, wathaani
يستحل فيها الدم والمال مد لبعضنا وحوية ليجينا واحد حلشتي مالك يسيء ويقول اسكى قاعدة انت دي سينة في تنظى الصدحات يستحل فيها الدم والمال والفرج مالك وادي شيء مالك ينا واحد قاعدة حاسك يسيء اما فرج ينا واسكى حلشتي اوكي محا هاري مركا محانو مالينا يا هل فتنا هذا هو مد الدجال ولينا كل رغيو قيامتك على مدى هو يكون شده اياد النبي افرك قليل هذا اسلام بيننا هاي اسلام كنا ما هن افكي لك الشيكت اسلام كوا حويان وان لو عمل فلو اخلاص لو لي ماذا الهي سبحانه وتعالى وامرتي سلقاته له قانسمه ليس ديبه لقبر النقضه ظلم غي فتنوين كدعية فتنة الخوارج سيجارا وسي ديقيا الشيخ عبد الرساق يوسف اذن بقى يقدم بين دونا وان شاء الله بإذن الله كريم الهي انك سيد شوق شاقي انا هو كسي قلقل يا حقاير ووقتي اكل كوكونا قيمتا دنبا ان شاء الله وقادن دونا فتنة الخوارج تا سوماليدو هذا waxaan maray khawaarij markaan leeyahay hadaan hada tirin la arag khawaarij ah maanta caqiidooda hadii la fiiriyo waxay ku oranayaan bismillaah war culimada ugu waaweyn maxaa wax uga sheeysa waa khawaarij labiski culimada qabta intii culimadu qabi jiday bay wadata hadana qaala laa taala qaala rasuulullaahi ibn kuleeyahay hadana waxay inoo aasaaseen waxa Soomaaliya ka jira ee ah in la isgaaleeyo in xadiiska nabiga la diido in maxaan ku sheegay qof walba ay qofka fagrigiisa aad ku horimaada oo gaal yahay oo sida lagu xarajinayo ilaa heer ay marayso kuwa isla sheeganaya laftigood inay isku jihaadaan oo jihaadku macna beelay ayadoo aan aad ugu eedeynayo dadka qurbaha dagan dadka nooca sameeynaya inay dhaqaale badan ku bixiyaan in ay maxaan ku sheegay khawaarijti culimo yaqaanaan in maxaan ku sheegay TV-yadi lacag ay ku bixinayaan in dulmi fara badan ay u kaalmaynayaan arintaas oo aan uga digayo ummada Soomaaliyeed inay ka istaagaan ظلمي فاتنين تخواريش تفتنة ووضا اي اسلام كفساد كووضا ان اي كتشوك سدان تقالها اي سينيان ميش اي كووضا سدا اي قفر حسيين همين كستتي في يد العقد لقوب بحنا يو ديك اسلام كالوحة لالسان يو مقا عيدا ومراكسان وقرحا بدان لقوب رورنا يو فتنة الخوارج وفتنة عظيمة وحان اولا في دونا ما دا وقت يقامي هاي الشيخ عبد الرساق يوسف اذن انو كاذا ان شاء الله بإذن الله كريم وحان كسي وضانا يا إلهي إذن كيسا اسدلك ايوه اسربعتينتا نبينا عليه الصلاه والسلام حديث بوحو كيري يتقارب الزمان وقت ايا اسكو ددوانيا وينقص العمل عمل كنا ويرانيا اما وينقص العلم لبد روايه وا جيران ولا متلازمان وحدي ما له واسوس غليان النبي عليه الصلاه والسلام وحو يري وحا دئي دونتا ان زمانك اسكو ددواده او سنه كو نوقدو بلو كلي بشي اي نوقتو كل اسبوع اسبوع نوقدو maalin maalinta ay noqoto saacad yaani xaga baraka ka qaadka oo wax barakada laga siibaya sidaas aad u dhici doonta wuxuu nabiga kaleey salaatu wasalam amal kuna waayaranaya nabiga kaleey salaatu wasalam u sii waday wuxuu yiri wa tadhharu alfitanu fitnoyin ba dhahiraya wa yakfuru alharju harjigo isla fitnada culimadu ku fasiraan ayaa badanaya oo nabiga waydiyeen saxaabta sallallahu alayhi wasalam ayma huwa wa harj kale ilaad muxuu yahay nabigu wuxuu yiri alqatl alqatl qatliga dagaalka muslimiinta dhexdooda ka oogan waa dagaal musiiba ah oo waajib ay ku tahay ahlul cilmiga in ay isu yimaadaan islaamka ah oo ay joojiyaan in caalamka islaamka dadka jooga oo cilmiga leh waajib waxa ku ah in ay isu yimaadaan ay kala cadeeyaan waxa bidcanimada ah iyo waxa diinta xaqa iyo waxa jihadku yahay laakiin nasiib darro waxa isku balaandoobay oo la kala garan waayay oo la isku dhaxdaray oo isku dhaxqaldamay يا علماء يا سن علماء هي مصيبه عظيمه ارتاسي نقطي قف كاستا اي مركي علماء الاسلام كا او اهل الحق اي واخ شيغان ميد با هلكان و خلو اسفديا ور بادل بو شيغيا تاسي waxay kaliftay dad badan oo Soomaalida caama ahayd in ay wareeraan isla markii ay min alqaimi mid ka taagan oo hada hadii aad halka iska jooga dib aad aragtid fadhiga ka kicin iska daa hada waxa dhacda hadii wax yar la yaa hal mar ba la yaa jug rag iyo dumar war fitnooyinka aakhiru sabanka hadii la joogo هداف الذي غير يد لما كعو واد كخير بدنت ميد كاسي اورديه نبي عليه الصلاه والسلام وحي والقائمه ميد كتاغلنا فيها خير وحو كخير بدن يحي من الماشي ميد كسونيا او كان تاغن با خير هدا قاقن با هداف تن ارتد اما قيل ميل خيو دكيست هادي والماشي ميد كسونيا انا خير وحو كخير بدن يحي من الساعي ميد كورديه او كسي ود ود ماشي دبت قلاسو كسونيا فتنه كاسو كخير بدن يحي النبي عليه الصلاه والسلام ما انت شرف الله تشرف قف كساء ام العصبه ayadana waa la kacaysa fitnadaas waxa laga yaabaa ninka halkaas ka fadhiyo inuu badbaado adigii waa orday
تعالى سلام حبث الاعياء دحك شي حبط نفسا كون على وان لبته واكون سو ما هن فتنه وهري كلا كلانت ولا ليال دباتها عظيمك نبينا يا الهي سبحانه وتعالى انه كديغيان فتنه اه ظلمك اه حمانت اه وان انه كوانتونه الهي كغيابنه كخشونه aynu culimadeen islaamka ahayd ee diinta ino soo hagaajin jirtay waxa ino sheegayaan qaadano nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri waladi nafsi biyadi la taqumu sa'atu hatta taqtatu illa atkadishan imamakum imamkina oo aad kala dagaalantaan saacada qiyaamada dhicmayso oo watajtalidu bi asyafikum asyafina isku garacdan baabaha iskaligtaan wa waxa hadda ina haysta intaynu galka isaga siibanay baynu waxaynu isu dilay group group urur urur xisbi xisbi qabiil qabiil baabaha baynu iskariin ayada oo cudurka qabiilka la yiraahdo oo ugu weyn ku dhaxlaban yahay haduu urur diimeed ku jiro iyo haduu urur siyaasadeed ku jiro iyo haduu meel aan la meesho ku jiraba qabiil la waa ku daadan yahay oo waafatanada ugu weyn waana midi nabiga uu calayhi salaatu wasalaam dacwaha fa innaha muntina war iskaga taga waa qurune waa baqtiye ayaynu isbaabina nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa tarjicu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi war ha noqonina gaalo qaarkiin ba qaarka kale madaxa ka gurayo hadda gaalada waxay ku imaanaysaa haddii aan isdilo haddii aynu isdilo oo aynu qoorta iska gurro oo isxalaashano ilaa islaamku waa faahfaahiyaa diinta islaamka qofka hadduu qofka dhiiggiisa xalaashado muctaqidan inuu xalaal u yahay gaal buu noqonayaa diinta islaamka banaanku yahay marka waxaa la oran karayaa soomaalida horta maxaan ku fasirnaa dagaalka kan ay laazimatay ee ay isdilayso oo ay isdhacayso ma waxaa la oran karayaa waa isxalaalsatay mase waxaa la oran karayaa weli waa roon yihiinoo hoos waxay ka leeyihiin waa xaaraano ma gaaloobin culimmadaan u daynayaa aniga waxay ila tahay in arrintaasi in badani ay u dhaqmayaan sidii mid xalaalaystay oo kale inay u dhaqmayaan oo uu diinta islaamka kaga baxayo markuu dhaqan ka dhigto caadana ay la tahay in qofka la iska dilo oo la iska dhaco oo wixii laba laga sameeyo.